kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastooo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararkii sal t v warbixintannana qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebaraalli ka noqdo waxaa ka mid ahaa gudaha magaalada jigjiga ee deegaanka soomaalida oo ka jirta dhibaatooyin badan oo loo geysanaya qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxaana dadkani ay ka cabanayaan in dhulkoodii lagu haysto islamarkaana qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee deegaanka ay si xoog ah uga farmaroojinayaan iyo sidoo kale dhallinyartii baraha bulshada isticmaalaysa oo gebi ahaanba xanibaad lagu soo roga islamarkaana aysan jiri doonin hadda wixii ka dambeeya dad bara bulsho isticmaala kuna dhaliila dawladda sidoo kalena afkaartooda kala duwan ku soo bandhiga waxaana sida la sheegay loo xilsaaray dhallinyaro lacag lagu siinayo dadka baraha bulshada isticmaala iyo sidoo kale xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka city kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaasan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeen hadduu ee baraali ka noqday intaasi ka hore hadday tahay markii idinku horreyso sahal t v soo booqataan waxaan idinka rajeynaha inaad halkan saaxiib nogula noqotaan siina sheer garaysaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho mahadsanadiin aynu ku bilowne boobka dhulka ee magaalada jigjiga ayaa gaadhay heer aad u sarreeya waxaana sidoo kale lagu soo dallacay magaalada jigjiga canshuur xad dhaafa taasi oo inta badan dadku cabasho ka muujinayaan maalmihii ugu dambaysay magaalada jigjiga waxaa ka taagan dhibaatooyin badan oo isbiirsaday oo cidhiidri geliyey nolosha shacabka masaakiinta dhul cabir ahaan gaadaya laba kun oo mitir ayaa wasiirka biyaha deegaanka soomaalida sheekh xasan maxamed xuseen xasan daadhi oo horay u qorsheeyey in laga dhisi doono masaajid iyo cilaaj dadka lagu dabiibo oo ay weheliyeen rag ay shirko ku yihiin ganacsi qarsoon ayaa dhulkani xaalad kale ku soo rogay kadib markii dadkii ay ku xisaabtamayeen in looga dhisi doono masaajid iyo goobo cilaaja oo ay manaafacsadaan dhulkan oo ku yaalla garab case oo horey looga qaaday shacabka masaakiintaha ayaa waxaa toddobaadkan laga baneeyey dhisme ama laga bilaabay dhisme la sheegay in uu iska leeyahay wasiirka xafiiska biyaha sheikh xasan dadi oo beddelay sababtii dhulkan markii hore loo qabtay subaxnimo hore oo toddobaadkan ah ayay shacabka magaaladu soo tooseen iyadoo dhulkii masaajidka iyo cilaajka laga wado qorshayow kale ama dhismayaal kale oo laga bilaabay lana rabo in laga dhiso guryo gaar loo leeyahay maamulka magaalada jigjiga iyo xukuumadda madaxweyne mustafa midkoodna kama hadlin arintan ilaa haddana waxaa socda dhismaha guryaha goobta laga baneeyey oo la sheegay in xasan daadi iyo ganacsatada ay shirkada qarsoon yihiin ay iska leeyihiin dhinaca kale cabashooyin badan ayaa na soo gaadhaya kuwaas oo magaalada jigjiga ka taagan waxaana u badan yihiin canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo rogay guryaha iyo ganacsatada guryaha shanta qol ama afarta qol ah ayaa waxaa lagu soo qoray in ay bixiyaan canshuurta sannadkan labada kun iyo lix iyo tobanka waa tirsiga ethoobiyae oo gaadhaysa afartan iyo lix kun oo bir iyada oo dadka la xidxidhaya sidoo kalena biyaha iyo korontada laga jaranaya haddii ay wakhtiga loo qabtay ku bixin waayaan canshuurtaasi qof ku sugan magaalada jigjiga oo nala soo xidhiidhay balse dalbaday in aan qarinno magiciisa sabab la xidhiidha ammaankiisa ayaa waxa uu sheegay in uu u shaqeeyo dowladda mushaarkiisuna uu yahay bishii siddeed kun oo bir islamarkaana gurigii uu deganaa ee caruurtiisa ku noolaayeen lagu soo qoray afartan iyo lix kun oo bir oo weliba loo qabtay in uu toddobaad gudihii ku bixiyo waa dhibaato kale oo dadka soo food saartay wuxuuna kale uu sheegay in shaqaalaha mushaarka inta badan ee dowladda u shaqeeya ay siddeed kun oo bir aysan ka badnayn waxaa intaas kula tacaalaan nolosha shan carruur ahaa oo aan dhalay iyo hooyaday oo xanuunsan oo guriga i dhex jiifta ayuu yidhi qofka nala soo xidhiidhay waxa uu intaasi ku daray anigoo noloshii la daala dhacayaa ayaa gurigii aan degganaa lagu soo qoray canshuur afartan iyo lix kun oo bir ah sannadkan ah waxaana ay noqonaysaa mushaarkii aan lix bilood qaadan lahaa si kastaba haatee canshuurta xaddhaafka a ee la dul saaray shacabka deegaanka soomaalida gaar ahaan magaalada jigjiga ayaa noqonaysaa dhac lagula kacay hantida shacabka oo weliba la xidhayo qofkii bixin waaya lacagta lagu soo qoray halka dhinaca kalena dhulkii shacabka ee horey looga qaatay ama laga farmaroojiyey loona sheegay in dan guud loogu dhisayo ama sidoo kale masaajid iyo cilaajyo looga dhisayo hadda ay dhisanayaan shakhsiyaad mas-uuliyiinta deegaanka ka mid ah kuwaas oo qasriya iyaga u gaar ha ka dhisanaya tani waa dhibaato xooggan oo markaasi shacabka deegaanka soo fod saaresa dhinaca kale dhallinyartii baraha bulshada isticmaalaysa ee ku dhaqnaa magaalada jigjiga haba u badnaadaan wariyaashii deegaanka ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay in ayna baraha bulshada ku soo qori dooniin ama ayna ku soo qori karin wax ku saabsan dhanka dowladda waxaana loo -lo shaqaalaysiiyey dhallinyaro markaasi magaalada camal la'aan ku hayd kuwaas oo la sheegay in dadka borofaylada iyo beyjajkooda ay dabagal ku sameeyaan waxa ay ku soo qoraan isla markaana ay u kala shaqo tagaan habeen iyo maalinba tani waa mid ku qasbaysa in dhallinyarta inta ku hadhay deegaanka ay ka firxadaan iyadoo horey ay uga baxsadeen dhallinyaro badan oo u ka mid ahaa cabdi baaruud sidoo kalena ahaa samafale deegaanka caan ka ahaa dhallinyartii deegaanka u dhalatayna ahaa waxaa kale oo isagana dhibaato hadda lagu hayaa ibraahim cabdikaadir oo aan la garanaynin ilaayo hadda waxa uu u xidhan yahay iyo cidda u u xidhan yahay taliyaha ciidamada deegaanka soomaalida gavaidhe ayaa ja waxaa la sheegay in amarkani uu dhallinyar markaasi uu ku siiyoy islamarkaana uu sheegay inuu lacag ku siinayo hadday soo qabtaan ama soo sheegaan qof dowladda markaasi ku dhaliilaya baraha bulshada وحان هل كاسي كستو قبق بوبي حرية القول كي مركاسي لشتيق جري اي اها ان عيد فكر كذا اي اتكار تو دا اي صوبان كران وحي الدولة دا لليلا هاي لايدا اي, اي شيق كران او دنبين قلبيت كاسيتي وحا تانية مانت دقنا حالات دي دقال او دحيسي لبدا ديگان وحانا رول باحد دي سؤاد او بدان تاهي سومالي دو اي قعان تاكو سور وحانا او هارسن cadaytu iyo dal la helay waxayna kaabiga u saaran yihiin degmooyinkaasi waxayna ciidamada liyw booliska iyo shacabka galbeedka si toos garabsanaya ay rajeynayaan in maalmaha soo socda iyo saacad walba oo nagu soo aadan ay halkaasi ay la wareegi karaan laakiin hadda ma aysan gelin waxaana jira in ay dib cagta u hayaan maadaamaoo la sheegaba in goor hore ay ka baxeen maliishiyadii canfarta ee muddooyinka u dambaysaybaa halkaasi ku sugnaa sidii warbixinadeennii hore aa ku soo tebinnay waxaa jira in maleeshyada canfarta culays badan oo dhanka soomaalida ka soo fuulay ay gebi ahaanba alaabtoodii ay kala baxeen cidihii iyo qalabkii meeshaasi u yaallayna ay gebi ahaan ka saareen si kastaba ahaatee dagaalka galbeedka city ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid lagu kala adkaado islamarkaana ay ku gacan sarreeyaan ciidamada deegaanka soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka city داوود يا الحجاز روحي كاس وكرنا وربحنا ذينا الذنبيه أيا أيام كل سوداء قدرناها قليل